الله والصلاة والسلام على طه العميم في كل وقت الواحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وافحبك عو ودلي يدبت بيدين كسلامة سومد الرجبوتي وحن سلامة يا ومد الرجبوتي دل يدبت وردك دقا سيسك داقو دعضو صالحن او عا وكاد عدي مقالة الجبوتي او لوغ يستي قويسكي فؤاد يوسف علي هو يدي او رديسة ولالكي انا تيرا دي ودلي iyaga oo doonaya inay arkaan oo ku oo codsi ula soo baxay dibadda isku soo taagay noo soo daayay fuad fuad natusa ayaa ciidankii magafe inta ay ka hor yimaadeen dadkii ay gurteen oo qaateen siiba la dilay hooyadii gacan la saaray xaaskiisii gacan la saaray inantiisii yara gacan la saaray walaalkiina gacan la saaray maxaa sababay in ummada sidaa loo galo waa inanka yagii natusa geeriyo nolol wuxuu yahay natusa warwo bukaaye natusa maxaa dhacay caaqil ismaaciil caaqil ismaaciil mataabaad keentay dadka inaad layso mataabaad keentay dadka inaad cunto mataabaad keentay inaad inanka yara miskiinkeed cidlada ku xiratay ee buka markay dadkiisii ku yidhaaheen inanka yaga hana la tuso mataabaad keentay mataasaa xaqa mataasaa madaxweyne ah mataasaa alla kacabsiya maxaasta iyo maatida la laynayo maxaasta iyo maatida la laynayo ma dowladnimadaada caaqil ismaaciil cumaro waxaa tahay damiir laawe waxaa tahay qabyaalad uu xaglinayo doonaya dalka inuu qabyaalad ku dumiyo waa reer jabuuto fadhiga ka kaca fuaad ha ku daawanina cishaba kii la qaata haddaan ku daawano foorarno dan inooma aha fadhiga aan ka kacno fadhiga aan ka kacno waxaanad maqli doontiin gabar goobtii joogta oo soo hadashay oo le maxaana loogu daawanayaa war ilaahay ka baqa war ilaahay ka baqoo dulmigan diida sidee loogu daadiyaa booliis dadka xaq bay u leeyihin inay mudaharaadaan xorriyatal qowlkay ka mid tahay inankoodii baad u diiday inaad tusto isagoo bukaan caafimaadkii u diiday in loo keeno dhakhtar maxaad ka dhigan tahay international mona waxaan leynahay adduunku hana maqlo adduunku hana maqlo waxaana lagu hayo tacadiga reer jabuuti lagu hayo reer jabuuto fadhiga ka kaca reer jabuuto fadhiga ka kaca fadhiinooma yaalo waa idinka arkaya haddaan isku daawanayaan noqonaynaa ma falastiin baa doonaysiin inaan dalkeenna ku dhex noqono fadhiga ha laga kaco fadhiga ha laga kaco ha laysku guntado ha laysku duubmo waa idinkaa maqlaya waxa dhacaya waad arki doontiin fiidiyoogii waa war deg dega waa sisig dhaagu waa breaking news ha laga kaco fadhiga ha laga kaco fadhiga dadka la laynayo ma mid kastiba maalin baa la cuni reerba maalin baa gooni loo xidhan caaqil ismaaciil waxaa ballana in haramuus lagugu yimaado waar ka kaca fadhiga waar ciidankan la hadlayaa shicibka laynaya waar booliisoo magafa idin bixin maayo waar magafa uu lushaa aygii balaqa uu lushaa aygii balaqa uu lushaa waxba idin bixin maayo ee waxaan idin leeyahay dadkiina halaynina shicibkiina halaynina hooyadiin iyo walaalihiin iyo ubadkiina halaynina ka kaca fadhiga reer jabuuto fadhiinooma yaalla inagoo isku duuban ka kaca anigu maanta damiirkaygu ma fiicna damiirkaygu ma fiicna waan dhaawacanaho dadkaa dhaawacan baan la dhaawacanahay waan dhibaatoonaya fuaad baan la dhibaatoonaya ku kastoo dulmi tabayaan la dhibaatoonaya ay ka kaca reer jabuuto waqtigeenii waa la gaaray ee ka kaca fadhiga gabadhana cudkayga waad maqli doontiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat waxaan halkan kala hadlayaa ummadda reer jabuuti maanta tacadibka iyo dhibaatadana lagu hayo wadarkiisiin dhibaatada maanta inanka walaalkiina lagu hayo ee dadkiisii la gurayo la gumaadayo ee mar walba dhibaato lagu hayo dadka aan dadka waxba u geysanayn ee maanta inankaa xug u kacay dhibaatadii lagu loo geystay ka dacwiyey ee halkaa la dhigay wadarkiisii reer jabuutiyo odaygani wuxuu u bartay inuu dadka saa u ugaadhsado inuu ayaanba mid uu sidaa u galo maantana ina xafadiisii la wada duuba maxaqbaa reer jabuutiyow inigaa isugu wacan ina halkaa aada isdhigtiin ayaanba mid ha qaado ayaanba mid sidaa ha u cuno waa inigaa arkaya dhibaatada dhacaysa iyagoo maanta annagoo maanta iska banaan baxayno halkaa walaalkay hala sii daaya leh ina maanta haddana sidaa naloo galo dulmiga intaa leeg reer jabuutiyow inigaa isugu wacan dhibaato weligiin ka bixi maysiin ayaanba xabad ha la dilo ayaanba xabad ha la toogto ayaanba xabad ha xaraysto siduu doono wayna qiyaastay odaygan wayna qiyaastay wallaahi wuxuu garanayaa maanta halkaa taagantii reer jabuutiyow haddii laysku daawanayase oo sidaa loo galayo walaalkiin nin reer jabuutiya oo maanta dhiidhiyey oo xaqiisii u kacay ina sidaa loo galo oo kolna xaafadiisa la duubo kolna isagii sidaa loo haysto
نصيب در رأي أن در رأي نقول على ريجي بوتيو ما حد كنا وشين ما حد كنا وشين بما جرت ما مركو ورا النفق كنا ولا يدان مركو ورا مسيد الدولة اللي نجي يلي قاتش اللي نجوا حكومي بيا الآن بل اللي نجوا حكومي لباطا يتعدد إيه يا يام بمثل الله بحوت شيء الله دقو فؤاد ما أنت ذاكل جي ما إمسال شيء الكل جرته إمسال لوجين إمسال قط ورايا وحبدي كل يني هذا الشيء أتري طيب كتيران ريتش بوتي ما قاعدنا يا أنا قلت أنا كتير ما قاعدنا يا يدي أيس كي جت تجي دلك وجت تجي أيها هذا نقول بس على لقمة ضيا نصي داية نتصة وحول بول وكرواي مركات ليجي نقياس رجاسي ما أنت هلك تكت تاجن تي بو قاعدي ريتش بوتيو ده حافظ ده كلية ما أنا جا كلية نقوم صعدت نبعتض لكن واحد نوضح هاي ستة أيام بمثال دلو ما يتكنا هاليني بدي له بدي ولا جيد دي له هراوي قاعدي يمسو صاق قاعدي وما يتكسيح حتى ما يتكسيح حتى اللي لود دي marka reej jibtiyo dhibaatooyin ka baxa anaga nagu daawanine waa deesada aan balayni galayaan ba maalinba midba sida loo cuni maalinba midba sa loo cuni maanta maxaan sameeynaa maxaan geysanay waan soo baxnay inanka yagaana la tusnay lama tusin intaas iska haysta dhaqtar lama geeyin maanta waxa la wuxuu ku jira xaaladiisa ma noogin inuu nool yahay ma ogin inanka yagii ma ogin waan soo baxnay haddana waa taana la guray dadkayagii la laayay naagtiisii la dilay fuad hooyadii la dilay